qisadan inta badan waxay qosaysaa ee ka hadlaysa Sajora Takora wiilkan hooyadiis markii ay dhashay isla markii way dhimatay 17 jir markuu ahaana aabiis ayaa dhintay cilmi uusan dareemin waxa uu heystay mukulaal aad u yar oo lagu magacaabo BT sidoo kale aabiis intuu sa dhimanna waxa uu kala darmay mid saaxiibkiisa oo lagu magacaabo Koje Kojega waxa uu joogto gabar aad u yar magaceedana waa Riko Mutoshita nasiib darro saddexaad ayaa soo wajahday gabadha labadeeda waalid shil diyaaradeed ayay ku dhinteen balse waxa iyadana soo korsaday adeerkeed wuxuu u diray iskuul si ay wax u soo barato hase yeeshee adeerkeed wuxuu ahaa mid injineera magaciisana waxa la yiraahdaa Kasuto wiilkan wuxuu ahaa mid injineera 1995 TV-ga waxa laga soo dayay in loo baahan yahay qabuur injineera oo soo saara kombuyuutarad robot ah oo ayaga sida bilaadanka oo kale u shaqeeya laakiin wiilka dadaal fara badan uu sameeyay kadib waa uu soo baxay wuxuuna soo aaday shirkad aad u weyn oo kombuyuutaradka iyo robotka khusuusan magacdan waxa la dhihi jiray FWE inta uu joogay ayaa cirka waxaa ka yimid baraf mukulaashi beat ahna waxay rabtay abab kasta inay furto waxayna sugeysay gabadhii Riko lagu magacaabo sababtoo ah waa ay xiisaynaysay aragtideeda hase yeeshee gabadhii ugu dambeyn way imaaday rajadii beat ee mukulaashi ahna maysan quusan labadii agoon ee la isku keenay aad ayay isku fahmin maxay yeelay waxay ahayn yarantoodu kuwa aad isku fahansan sheekaysta waqti wada qaata haddana guriga labadooda oo keliya ayaa ku sugnaa mid kastana wuxuu ku dhiirigelinayay hamigiisa si uu u sameeyo isagana wuxuu rabay robot sida bilaadanka oo kale u shaqeynaya gabadha waxay kula talin jirtay mar kasta qaabka ku habboon ee robotka loo sameyn karo hase yeeshee gabadhan waxay lahayd saaxiibo aad u tiro badan balse saaxiibadeed waxay la shaqeynaysay adeerkeed guriga ayuu imaaday gurigii markay imaaday waxay u sheegtay wiilkan waxa uu damacsan yahay warqada ayuu dhiibtay weyna ogeyd magaceedan waxa la dhihi jiray Rainshiri warqada markay uu dhiibtay casha ayay u sameysay gabadhii saaxiibteed waa ina ka dhaxbaxday waxay tiri arrimo qaas rabna inaan ka hadalno wiilka horeba loo ogaaba inuu damacsana inuu soo saaro robot weliba sida bilaadanka oo kale u shaqeynaya gabadhaanse shirkad ayaa soo dirtay waxa ayna rabtay robotka uu sameynayo in uu joojiyo si aysan shaqadeeda u weyn markii uu sheegtay isaga xoogga yar ayuu u sameeyay ugu dambeynna waa uu sahay waa ay shumisay shumiska ay shumisana mukulaashi ayaa fiirinaysay ugu dambeyn shirkadda ayaa loogu wacay waxaana wacay Riko adeerkeed markuu uu wacana wuxuu dhahay kambanigiina waxa uu rabaa inuu soo saaro robot sida bilaadanka kale u shaqeynaya haddii aad garab nagu siiso waad ku maasantahay balse haddii aadan garab nagu siinin waxaa haboon adiga inaad joojiso sameynta sababtoo ah kambanigiina ayaa ku burburaya lacala haddii aad isku daydo inaad sameyso robot sida bilaadanka kale u shaqeynaya ama anagana la shaqeyn ama u jooji waxaa joogta meesha gabadhii habeenkii u imaaneysay waxayna ku tiri haye waa joojinaysaa soma isaga waa uu labalabeynayay balse go'aan wuxuu ku gaaray inuu joojiyo laakiin wuxuu dhahay riyadeeda ayay ahayd aniga ayaa rabay inaan goon u sameysto hase yeeshee adeerka wuxuu ka dhaadhiciyay inuu lacag siinayo markii uu sameeyay kadibna uu joojinayay guriga ayuu yimid wuxuuna arkay robotkii iyo bilaadnimada u shaqeynayo kale in laga qaatay oo waxaaba la diidanaaba robot wax la yiraah inuu sameeyo Riko ayaa timid waxayna aragtay saaxiibkeed oo qashinka gurbinaya weliba qamrina ka dhariksan waxayna isku dayday inay dejiso maadaama hamigiisii idooyinkii uu lahaa laga hor imaaday wuxuuna dhahay aniga riyada keliya aan lahay aan ku noolaa midaas ayay ahayd maxay labadeedii baalid garabkayga maysan taagnayn adigana wuu ku baryaa guriga iga taga iyadoo caraysan ayay baxday qamrigiisa ayuu sii watay ugu dambeynna wuxuu arkay kambani kiniiniyaasha iyo robotka sameeya wuxuuna rabay inuu kambanigaas sheer kula noqdo kiniini oo keliya mahe agabyo loogu talagalay ee bini'aadanka lagu daabiyo xitaa xubnaha gudaha ku jira lagu ogaado ayay rabin in ay soo saaraan hase yeeshee isaga ayaa waxa uu damcay in uu shir la noqdo laakiin awkaatihiisa ayaa arkay oo ka digay in uu shir la sameeyo maadaama xaadis caafimaad aysan ficneyn doktorka ayaa loo geeyay doktorkana wuxuu jirkiisa ka arkay in qamri badan iyo daraagis badan kurkiisa ay ka buuxaan wuxuuna dhahay biritoole waa inaa ii imaadaa daawooyin aniga ku siinaya Riko ayaan aragna oo gurigeeda u sii socota waxay aragtay saaxiibadeed oo waqti la qaadanaysa doktorka kana dhaadhicinaysa ay dhahaysa ninkaas waxaa daaweyn oo lacala haddii aad daaweyso caafimaado shirkadiina kambanigiina dib u dhac ayaa ku imaanaya ee isku day isla markii gabadhi waxay isku dayaysaa inay wacdo saaxiibkeed akhbaarta iyo waxay aragtay u sheegto taleefankiisana wuu u geli waayey maadaama u geli waayeyna logaheeda ayay ku doonatay isaga doktorka waxa uu hubiyey nambarka ay wacday wuxuuna ogaaday in uu ahaa
Toriko doctorka ayaa soo digay wuxuuna u yimid gabadhii wax kasta oo uu sheegay ugu dambeynna guriga waxa imaaday gabadhii saaxiibada la ahayd ee shee waxayna dhahaysaa adiga hadii aad isku daydo in aad sameeyso computer robot shirkadeena waa ay baabaysaa isaga subaxuu ku dhahay shirkadeena ETD waa kala gooni isla markiina erbad ay qorta kaga dhufatay mukulaashi ayaa ka soo baxday boorsadii isla markiina waa ay naxday markii ay naxday wax badan ayay isku daday inay sameeyso waxay isku daday inay qaado qofka laakiin baawurkiisa oo kaliya isbaxa ay qafna siibaday ayay aragtay waxaana dib ugu soo labatay Tarashiko oo suusan waxaana ku dhahay ka laakiin ma ka ay waxay ku fikirtay wax qaldan aysan bilaa aadan waligood aysan ku fikirin waa ay soo qaaday waxayna gelisay scanneriti scanneritigaasna waa mid bilaa aadanka mustaqbalkiisa la geyn doono yani 30 sano oo hadda dhiman ayaa la geynaa waxa uu ka codsaday Tarashiko inay ka saarto iyadana way ka diiday waxa tiri meeshaada ayaa ku jireysa qiiq ayaa ku furtay kadibna qiiq ayaa sameeyay waa uuna suuxay Riko ayada waxay raadinaysay saaxiibkeed balse gabadha saaxiibadeed ahayd ayay waxay ku aragtay baawurkiisa gurigeedu yaal isagisa 30 sano ayuu dadka ka hormaray wuxuu arkay doctorkii oo aad u daayar ay markaasuu wuxuu ku dhahay adiga miya doctorkii maya ee waxaan nahay wiilka oo dhalay doctorka isla markiina wuxuu arkay mid u eeg doctorka oo robota waana robot bil aadamaha waa uu soo xambaaray caafimaadkiisa ayuu hubiyey wiilkii muddo shan maalmood gudeed ayuu ku caafimaaday abuukaatayaal badan ayaa u madaxaladiisa ayuu wareysteen waa ay la hadleen wax kastana markii ay ku ogaadeen in uu damacsanaa in uu sameeyo robot haddana maskaxdiisa ay dilan tahay waxay ku dhaheen markaa soo caafimaado ayaan is arki doonaa inta ka sukeysa isbitaalkan kama bixi kartid go'aanka marka ay sidaasi ku gaareen wiilku wuxuu isku dayay isbitaalka inuu ka baxsado codadkii uu duwayay u dilay waxyaabahan gacanta ayuu ku heystay isagoo ku heystaa ayuu isku dayay in uu baxsado laakiin robotkii doctorka ahaa ayaa gacanta ku dhigay kuna dhahay taksi hadii aad doonayso aniga ku soo raayo nasuura wiilku wuxuu isku dayay daaqad inuu ka baxo laakiin way ka diideen waxa la yahay maskaxdaada ayaan doonaynaa inaan ka faa'iidaysano garigana wax darbala muusabida doctorka robotka wuxuu ka dhaadhicinayay wiilka taladiisa in uu qaato hadii uu doonayo mustaqbal wanaagsan in uu yeesho waxaan rabnaa ayuu ku leeyahay kama dhigiina inaan horumarino waxaan rabnaa dhowr nooc oo robota inaan soo saarno mid maqaaxi ka shaqeeya mid dadka daaweeya mid dagaal loo isticmaala iyo weliba mid badda gudaheeda loo isticmaala si uu kulunka uu soo dabo taleefono gacanta ku haya la qabtay waa laga tuuray markii laga tuurin waxaa la taleefankan ayaa hadda kadib isticmaali doontaa gurigan ayaana degi doontaa xaaladaadana waan la soconayna waxaan meesha yaalana waa lagu nadiifin doonaa waa wasaqad u tirbada guriga waxaa kaga horisay xabad jeex maruudiya naagtan dadalankeeda waa sayd afkeedana ma isqabanay hase yeeshee xaqiiqda ayay la socotaa qolka ay ku jirto waa qol aad wasaq badan iyadana daroogada iyo qamriga ma badaysaba markii dacda afkeeda looma adkeysan karo waxayna u sheegtay 30 sano ka hor wixii dhacay waxaana ku dhahday adiga Tarashiko ma tahay oo Tarashiko waan ku jecelahay ani taageeraan kuu ahay laakiin maxay kugu talaa mukulaashaadii iyo qaftii kale waa ay dhinteen weliba mukulaashii guriga ayaa qirax ka dhacay qiraxa markii uu dhacay kadib iyada waa ay guriyootay waa sheekadan markii uu maqlay isagoo dhan waa uu soogay hadalkeedana waxa uu noqday mid isaga saameeyey waa la soo waday waxa la keenay qabrigii meeshii ayuu cabaar ku dul ooyey markuu ku dul ooyey robotkii doctorka ahaa ayaa ag tagnaa wax kasta ayuu u sheegay wuxuuna ku dhahay noloshaada waa ay horumaraysaa waa haddii aad doonayso waxa maskaxdaada ku jira inaad sameyso meel waxaa la keenay laberi ah laberigaas waxaa yilay buwaag fara badan ee robotka iyo kombyuutarka ka sheekeynaya doctorka robotka wuxuu ku dhahay waxyaaba fara badan ogin ayaa rabaa inaad ku tusina keen wuxuu ku dhahay waxaa rabaa inaad ku tuso kuna sheego waxaad weligaa ku fikirin inaad aragto aniga waxaan nahay robotkaagii adiga 30 sano ka hor aad sameynaysay laakiin ayaga waa igu dheeneen ay waxay isticmaaleen nooc kale oo ah inay adoomeystaan adiga sabab waxaad doonaysay dadka inuu wax ugu qabato hadalkaas markuu dhahay wuxuu dhahay waa baxina CEO-ga ayaan aadeynaa CEO-ga intii loo sii socday waxaa ku adkaysay sekretariyada banaanka fadhiday waxay ku dhahday agaasimaha waa mashquul gudaha looma gali karo wuxuu ka dhaadhiciyay runta wuxuu dhahay robot ayaan wadaa ugu dambeyna waa loo ogolaaday gudaha markii la geeyna waa uu yaaba agaasimihii si fiican ayuu usoo dhabeeyey iyo weliba si aan la filayn wuxuu ku dhahay waxaan aniga saaxiibkaagii wiilka robotka aad u sami jirtay aniga heerkan waxaa kusoo gaaray adiga sawiro aad sawirto oo robot ah iyo qaabka loo sameyn lahaa iyo waxyaabihii aad qorto ide aniga taageero ayaan ku ah 30 sano ka hor iskuulkaaga ayaan dhigi jiray waa lama filaan kareto oo isaga aad u cajib gelinaya waxaana lagu dhahay adiga waad horumaraysaa haddii agteena aad joogto
agaasimii wuxuu tusay qiyaanadii lagu sameeyay waliba uu ku sameeyey gabadha adeerkeed ee Trishiko, laakiin waa uu yaab xundaa sababta sidan keentay inuu ugu sameeyey waa maxay. 7 sano ka hor wax dhacay ayaana lagu shikinay. Ugu dambeynna waa uu aaminay robotka saaxiibkiisa baaritaan ayay sameeyeen, waxaana rabaa inay ogaadaan tiktoorka sidan sameeyey. Ugu dambeynna waa ay soo heleen gurigiisa ayayna ugu tageen. Markii ugu tageen, inkastoo ay bixiyeen juhdi badan si tiktoorkaas ay u soo helaan, ayaa haddana waxaa ku sii adkaatay in gurigiisa saxda ay helaan, balse waxaa u tilmaamay gabar ka mid ah shaqaalaha runta ayayna u caddeysay. Isla markiina waxaa la soo helay tiktoorkii shaqada ku lahaa mustaqbalka la soo dhaafay. Markii u geyn gurigiisa ayay yimaadeen, waxaanu ku dhinay adigniya meeshan maxaa u joogtaa, ordu iska noqo, meeshan iskaga tag. Waxaanu ku dhahay waxaan rabaa 7 sano ka hor dib inaad igu celiso, maxaa yeelay waqtigaanu joogo mustaqbalkayga ma hagaaji karo, laakiin haddaad dib ii celiso waxaan hubaa mustaqbalkayga in hagaaji karo. Ugu dambeyn waaya ayaa la yiri, laakiin waxaa laga tusay laba dahaba, labadan dahab haddii ay dib u laabtaan adigana dib ayaad u laaban kartaa. Tijaabada markii la sameeyey dahabkii dib ayuu u laabtay, isagana wuxuu go-aan ku gaaray uu jeclaystay inuu dib u laabto, waa uuna laabtay. Markii dib loo celiyay, professorka aad ayuu ugu farxay, maxaa yeelay fikirkiisii ayaa uu hirgalay. Isla markiina soo shoog gurigiisa isagoo jooga ayuu soo naxay. Waxaan la dhahay robotkan ayaa laga doonayay adig inaad samayso, waxaana lacag loo saaray miiska, waxaana loo sheegay in mustaqbalkiisa xilligan uu horumari karo. February 1995 robot isaga uu lahaa in ay ka baabi'iyeen qollo saaxiibadiis ahaa ee isaga aad ugu dhabaa. Markii loo sheegayna waa ay saameysay, maadaama uu aad ugu taamayay robot bini'aadamka oo kale u shaqeynaya in uu soo saaro weliba mustaqbalka wax dhici doona ama mustaqbalka dib loogu celin doono. Sooji ayuu ugu tagay baar uu fadhiyey, wuxuuna ahaa mid aanan shaqeynin. Lacag ayuu siiyey, lacagtiina waa uu ku diiday. Wuxuu ku codsaday taariikhda dhabta ah ee sheekada dhacday inuu ugu sheekeeyo. Ugu dambeyn waa uga sheekeeyey. Markuu ugu sheekeeyey, isla markii TV-ga waxaa la soo saaray isaga hadalhintiisa iyo wiilkan dhalinyarada mustaqbalka uu lahaan doono. Wiil dhalinyaro oo meesha tagnaa ayaa arkay, wuxuuna dhahay aad ayaan ku taageeray, waxaan rabaa inaad ii saxdo buuggan, weliba waxyaabaha qoran inaad samayso oo hirgeliso. Waana ka qaaday isagoo oo aad ugu farxay wiilka ayuu ugu madcelin. Wuxuuna ku dhahay mustaqbalka adiga ayaa dadka iyo dalkan hogaamin doona maadaama aniga aad ila kulantay, waa uuna u mahadceliyey wiilkii. maadaama ay sidaasi dhacday, saaxiibtiisu uu la kulmay sheeke dheer ayay geleen. Sheekadaasu ah in uu rabo saaxiibkiisa in uu la shaqeeyo FWE shirkadda liirada. Midasna xoogaa yar ayuu ka fikiray, wuxuu ku dhahay lacala haddii aad la shaqeeyo sargaas adigu waad horumaraysa, kambani ku qaasna waad yeelan doontaa. inaad murugto ama cabsato ama aad fikirto maba loo baahnaba. go-aanka saaxiibka haddii aad dhegaysato ma laga yaabo inaad khasaarto. fikirkaas wax badan ayaa uu kala soo baxay maadaama saaxiibkiisa uu la taliyey. wuxuuna ku dhahay waxaan ogolahay inaan la shaqeeyo, waxaana samayn doonaa robot sida bini'aadamka kale u shaqeeya, mana laga yaabo balanka aniga aan ka qaaday inaan ka baxo. saaxiibkiisuna waa uu ku farxay, wuxuuna dhahay waxaan doonayaa inaan soo saaro robot ka taya badan midkii hore. dadaal fara badan ayuu sameeyey, buwaag fara badan iyo waxyaabo kale ayuu isku keenay. wuxuuna dhahay waxaan rabaa saaxiib garab inaad isiiso. saaxiibkiisna wuxuu dhahay waye, hol kasta oo loo baahdo saaxiibkiisa ayaa u qabanayay, laakiin waa robot, waxba ma karayaan. asxaabta damacsaneed asaga inay ka hortagaan wadada ayuu u galay oo robotkiisa ayaa badbaadiyey. Tarashiito wuxuu imaaday gurigii la rabay in lagu dilo, wuxuuna arkay gabadhii oo iska daba noqonaysa. daaqadda ayuu soo jebiyey, mukulaashiisii ayuu la baxay, gaarigiisa ayuu soo qaatay, saaxiibadiisna wadada ayay isku arkeen wayna isu soo raaceen. ugu dambeenna shacabka magaalada joogay iyo dhammaan asxaabtiisaba waxay ku farxeen horumarka uu gaaray saaxiibkiisa maadaama uu soo saaray robot aad u weyn. bukulaashii maysan ka dhiman 7 sano ka horna wixii dhacay ama dhici rabay ayuu ogaanayay, wuxuuna imaaday isaga oo noqday mid hantiile ah. saaxiibadiisana guriga ayuu keenay, waxaa dib loo soo laabtay 7 sano kadib. gabadhii qolkii ay ku jirtay iyo atoolihii Tarashiita ahaa waxayna u sheegeen inay ku faraxsan yihiin la kulankeeda. Tarashiito iyo Riikana waxay noqdeen dad aad iskugu dhow maadaama silac iyo rafad badan ay soo mareen. saaxiibkiisii robotkahana wuxuu u sheegay markasta garabkiisa inuu taagan yahay, wax kasta u baahanyahna uu ku qabanayo. Credits kambani cusub ee la yidhaah ayuu ula tagay fikirkiisii aadka u weynaa. robot kastoo meesha yaalna isaga ayaa gacantiisa ku sameeyey, dadkana aad ayuu u ammaanayeen maadaama maskaxdiisa ay u shaqeysay si ka duwan sida dadka bilaadanka ay u shaqeeyaan.
naagta barnaamijka xiriirinaysa abaalmarinta ah waxay tiri dhalinyaradu waxa laga doonayaa inuu shaqeeyaan sida tarashito oo kale waa uu soo dibdaa 3 sano kadib mukulaashiisina waa inuu macnikiisa ama ninkii uu sameeyay robotkaana waa uu la socday markuu soo naxnaq meesha ayuu ka soo baxay.